madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa wareegto uu maanta soo saaray waxa uu ku magacaabay afar garsoore oo ka mid noqon doona maxkamadda sare ee dalka. wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa lagu sheegay inuu garsoorayaashan u magacaabay kadib soo jeedin ka timi guddoomiyaha maxkamadda sare baashe yuusuf axmed. garyaqaanada uu madaxweynuhu u magacaabay xilalka garsoornimo ee maxkamadda sare ayaa kala ahaa garyaqaan xasan cabdinuur cabdiraxmaan, garyaqaan abuukar axmed cali qasaali, garyaqaan cabdulqaadir idris ciise, garyaqaan suleymaan maxamed maxamuud. madaxweyne farmaajo ayaa ku adkeeyey garsoorayaasha uu magacaabay in ay dhowraan sarreynta sharciga dalka iyo inay si siman ugu adeegaan bulshada. tallaabadan uu madaxweyne farmaajo uu ku magacaabay garsoorayaashaasi ayaa waxay ku salaysan tahay, baa la yidhi, dardargelinta golaha adeega garsoorka iyo wax ka qabashada cabashooyin dhanka cadaaladda oo ka yimi muwaadiniin soomaaliyeed oo xukunno ay maxkamaduhu hore u gaareen cabashooyin ka muujiyay iyagoo sheegaya in arrimo cadaalad darro ah ay ku kaceen.